Okay, waa kana video ga yidhi suuysan kooda ruuxa sameeyay sababtoo ah ku qoreysay Telegram ka soo galeysa waxa Telegram soo gasho meesha oo searching ku Telegram halka qoraxad qoreysa Telegram waxa qoreysa Telegram TP oo kaasa TP searching bot oo ku dhufanaysa ga ku dhufato meesha oo adan kuma soo baxay startup kuma soo baxay startup ka dhaafatid atan ku soo baxaysa meeshaas wax ku qoreysa slash channel oo kaasa hore aan soo qoray slash channel waa u dumay qoraalkan qoraalka u dumay qoraalka koray firaane aan qoray slash channel ka qortid saana ku soo baxaya saam ku ku soo saaro qoraalka kale ku soo diro aw waxa qoreysa group ka amiga istaraftid aad inaan isku dartid ama group ka artid inaan video ku soo aragtid wa dareem karta dhalinyarada qaar waxay badan ay raadiyaan okay marka gruubka aad aan rabaan qoray suuq Somali Sports Somali Sports aan qoray inta gruub ay leedahay Somali Sports waan diriyaa marka ma ka diro oo kaasa inta alinta gruub oo Somali Sports eh oo isoo saaray oo magacaas wato waa kana inta alinta gruub Somali Sports wato oo isoo saaray marka adiga saasa kaga faa'iideysi kartaa adiga Soomaaliga aad rabtid macnaha gruubka aad rabtid inaad group walba aad halkaas qornaysa hor kaga soo baxaya marka hadii aad wax ka faa'iiday wax ka faa'iiday isoo qor hadii aad ka faa'iideen ma ka faa'iideen isoo qorta kale ra TikTok kada tihiin aad TikTok ka imaateen waxaad dhahdaan from TikTok isoo qor kulliyo commentiga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.